السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكي لأن تسبسين هاي ورأيت as a single root. حلو قلت شذا أسرأيت as a single root حلو قلت شذا ويا حلو قلت شذا عشان كي هرا وحنكو صور ديگرني simplifying process كا وحنكو صور ديگرني تساهان إمكلا أتناو كلا مركا لا simplify simbilay hala fudayna sibra fi kraniyo laba lambar oo waxa keenaya laba lambar oo kasoo toota tan keenaya oo mid ko xil ka baxayo markaas ahaan hawrana 4 times 5 kamid baxay ka baxay kan baxay ka baxay waxa noqonaya 2 radical 5 saw fudayna kan xil ka baxay markaas laga tagaya marka maanta inta baa lagu siinaya taas fudayn baheed maanta inta baa lagu siinaya waxa laga dhigaya qaabkan baa laga dhigaya qaarba noocaas lagu dhiibayaa tan waxa dhigaysa qaabka marka right as single root yaani marka single root aan hal xidid kaliya qoraysaa waxa wax yaraan la socon waxa yar ka saarimaysa inta farsamo laga saaray ba garatay way tusaale koowaad hadeen galla wa saddex sideed hayk sax koowaad wa saddex sideed marka waxa sameeyaa ayaa marka hore ka raarkil kale geynaysa isaga square kareysa horan kaas saddex la square kareeyay lagu dhuftay kana da isaga walba wuu isaga jiray oo behe isaga jiray kan square kareeyay waxa 19 lagu dhuftay laakiin waxa la yeegay mashka kan maamu maamu ki xiid ka baxay ahayn haata ilo wuxuu ka yimid lambar wajhas dhuftay jawaabta waxaan la saaray laakiin waa ka xiid ka baxay ma kan oo kii ku haray marka kan 3 times 3 waa samay marka 9 times 8 waxaan 72 waa ragas dhufo taas aan tarayno isku ma tarayno 9 times 8 waa isku laban nano inta ka bodan taas tarayno isku samay marka 72 radical 72 ka yimid in 72 laga shaqeeyo qaabkaas uu baraga shaqeynayaa بالا كاساريا 9 times 8 كباحيه كباحيه مارت مساس دي لهو بيو تاس ما يتقن إلى فهمتين باي تكسي اكتوا 5 حاسبا ني كان كان سكوار كان وحيث كيري رارك كلا كيري لغو نفتايدا رارك يمكن لفتيكيسة كانوا بس كل جرانس رايك كل إنسان نون عشان هات عشان يا ماتم لو قلت سادة كاف ما عشان هات سول تلاقي هذي كلها نغنيا عشان يتطلعت ستة عشان ولا عشان تو هالبس تا لحن يتطلع مات سواء نوع وهاي هي ما كابيك قصة صادوش غير الساعة تسأل على ستة حتى ينفضل ناس لحتهم بس ثمانية كان سكر كره كان سكر كره نوعا ما سادة حتى من سكر كره يقول لك لي لو قرفت شام كان سكر كره نوعا ما 69 سادة حتى من بتشي صلفا 169 169 تايمز شام مرت way ka hadlay tarkad ka shaqada doktor ak waqti 169 qof fani sana armiya ku dhacay dib u arkay gidi way hey inta ka shaqo qof 169 169 lord of tay hey shan 845 mat what it or 5 air 45 بس ده بول شايف طبعا انت لكاتب ما قلت وي محارها اما قلتونا كلا احتيجنا دي جيدا لغو صار ديغا يعني أبانت هوغا فرصة ما فرصة ما أبانت
ma garato hoga e u baahan tahay he farsamo way markas ta afraad tarna hanu d radical f hanu sa qad d la square gareeyay radical la gareeyay times f hanu sa square so radical d square f mas no no marka mid ka saqaf ka sunbay u shaqayn insha Allah I think is a food hay dhibaato khayr bitaa chain yahay su'aalaha comment gaadiga su'aalaha subscribe sa'a shaqo sa'a toosina faafi taxi dhigu fiisan wa ma sa'a assalamu alaykum.